خلاف حوغان ايا هريي قلادة دا مقالة دا اللاس عانو دي حارون تا قبل قصول كواسي او كلاچيدان ايا شخصيقي اي كدقي لهايين مدحوين كوحيقين كا مامو القبليت كبودلان ايا سيدي اي وحولاق ايبسال لهايين مقالة دا قروي لاس عانو دا اللا بدران كلا دورتاي ايا وحا اي دن مودي اي اي مامو القبليت كبودلان هوستقتو محاي كو ديدين اي اي سيمادو كا قايب قاطان سودوين تا قراد شامع قراد عليه او مقالة دا اللاس عانو تسو قاري damacyo istiidan oo ku hirdamaaya deegaankan iyo huwanta oo si weyn u kala shakisan ayaynu warbixinteena ku soo koobaynaa garaajama oo heshiis la soo galay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool halkaasii oo ay dhamaanba isimada iyo garaadada kale ka cudur daarteen inay ka soo muuqdaan soo dhaweynta garaajama garaad Cali خلاف حوغان iyo damacyo istiidan ayaana ku hirdamaaya magaalada Laascaanood kaasi oo waqtigan haadirka ah cirka isku shareeray isimada ayaa waxa ay ku kala aragti duwan yihiin shakhsiga ay u uganayaan inuu ku metelo madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland kaasi oo ay waqtiga kan si deegaameysi ah ugu kala aragti duwan yihiin xulufada bariga Sool shakhsiga noqonaya madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Puntland Laas aan oo meel uga tooban weeyday inay garowo wax la qaybsato ayaana waxa ay u jahaysatay dhinaca maamul goboleedka Puntland iyadoo waqtigan dhamaanba albaabadii kale ay ka soo xidmeen ayaa yididiilo xumo ay wajahayaan halgankii ay ku soo jireen waxa uu ku soo dhamaaday halbacaad lagu listay maadaama hadafkii ay lahaayeen aanay ka gaarin labada degmooyo Talaax iyo Laas aanoodna waxa cadaan noqotay in aanay maamul goboleed ka madax banaan Soomaaliland noqon karin xulufo uu hoggaaminayo garaad jaamac garaad Ismaaciil ayaana si weyn u diidan qorshayaasha uu wado garaad jaamac garaad Cali oo waqtigan haadirka ah ku sugan magaalada Laascaanood garaadkan oo si weyn loo ilaalinayay nabadgelyadiisa sida oo kalena ciidan tiro badan ay magaalada dhexdiisa galbiyeen ayaa waxa uu tagay guri si khaas ah loogu dhisay iyadoo taasina ay cadeynaysay in aanu wax kalsooni ka qabin inuu soo dhex galo xulufada bariga Sool iyo huwanta halkaasi waqtigan haadirka ah ku urursan مستر فرديو اي سي وين اسغا سو هورجيدين لنا جينيا غراچامع غراد اسماعيل ايانا مغالداسي كاتاليا وقتغان حاضركا غراچامع غراد اسماعيل ايا وها او جيدكيسو يهي ان عبد الرساق خليفه احمد او كنقدو مامول غوبوليدكا بودلان مدحوينه كو خيغين سيدا او كلنا ديغانكا جامع سياد اي او كو ابترسدا اي لاس عانودنا مامول كسي اهادان isimada kale ee dhaqanka oo ka dhaxarkay dana siyaasadeed oo deegan hoosaadiyadooda ah ayaa arintaasii ku raacsan hase yeeshee waxa si weyn uga soo horjeeda garaad jaamac garaad Cali iyo xulufo kale oo uu horkacayo oo miisaankeeda leh kuwaasi oo xiriir la leh madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani kulan hoose oo ku dhexmaray magaalada Garoowe ee xarunta maamulkaasi ayaana ila wareediyadu waxa ay xaqiijinayaan inay isla soo meel dhigeen xildhibaanadii ku mateli lahaa maamul goboleedka Puntland labadan degmo ee Talaax iyo Laascaanood iyo shakhsiga madaxweyne ku xigeenka loo ugan lahaa maadaama uu yahay garaadka guud ee deegaamada tan inkastoo uu muddooyinkii ugu dambeeyay si weyn siyaasadda ugu dhexmilaa waxa si awood iyo saameyn aan yarayn leh isimada kale ee dhaqanka oo dhamaantood meel iska raacay kuwaasi oo mucaaradka maamul goboleedka Puntland la jira waxana ay heshiisyo siyaasadeed iyaguna kula galeen cugashada madaxweyne ku xigeenka iyo sida oo kale soo xulista xubnaha ku metelaya labadan degmo magaalada Garoowe isjidooyinka kan iyo damacyada siyaasadeed ayaana cirka isku sii shareeraya waqtigan haadirka ah garaad jaamac garaad Cali oo ka hadlay magaalada Laascaanood guriga looga sameeyay ayaa waxa uu sheegay in beeshiisu ay tahay mid kala tafaraaruqsan sida oo kalena waqtigan haadirka ah madnimo u baahan una suurtagelin doono shir loogu qabto magaalada Laascaanood iyo gogol halkaas loo dhigo hase yeeshee garaadada kale ay si weyn uga soo horjeedeen hadalkan oo uu muuqday mid garaad jaamac uu ku afgabaadsanayo ayaa iyadoo garbihiisu maran yihiin ku soo beegbaya garaadadii kalena ay ka soo horjeedeen huwanta magaalada Laascaanood ayaana waqtigan haadirka ah rajabeel ka taagan hadafyadii ay muddooyinkii ugu dambeeyay kula soo dirirayeen Soomaaliland waxaana ugu dambeyntii ay kala doorteen laba daran mid dooro iyaga oo dan mooday inay maamul goboleedka Puntland wax la qaybsadaan.